kusoo dhawaada wararka 24. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Jidkun oo muhiim ah ee istaraatiijiga shacabka iyo baawarta iyo waliba silsiladaha kala sahay shacabka ka nool haafada wadajir ee magaalada Baydhabo. Jidkun oo hareeray magaalada iyo haafada wadajir kaasana hormaro isbitaalka weyn ee gobolka Baya. Waliba jidkun oo muhiim ah ee istaraatiijiga isla mar ahaanta sidoo ana burbur baahsan ku jiray iyo waliba silsiladaha shacabka ka dhaqan haafadaasay iyo maamulka haafada wadajir silsilana soo kala dhismo wadadaasay waliba subsan guddi ka shaqeeyo dhismo wadadaasay iyo isla mar ahaantaasay isku aruuriyaan qaran guud ahaan dhalinyarada haweenka walgoradka haafadaasay aan isturmi dhismo wadadaasay waliba geeka warbaahinta koonfur galbeed boqosho ka seetay jidkaasay dhismadu isu ku dararto oo muhiim ah bulshada kanool magaalada Baydhabo gaar ahaan haafada wadajir waliba meelaasay una kala kulanay guddoomiyaha haafada wadajir ee magaalada Baydhabo Abdullahi Maarin Baare isuana TV koonfur galbeed oo Kurbi dhismo wadadan oo si isirqaan kale sahayn shacabka ka dhaqan haafada wadajir oo kilomitir sheedero ilaa 5 kilomitir ah anoo la raaw magaca Abdullahi Maalin Baare Isaaq gudoomiyaha haafada wadajirna ah may la raay isoo sidii isan aragaytan jidkin isan aragaytan si iska aya mana haafada wadajir bulshada ka dhagan oo isel qaanti iyo suubiyahaayaan insha Allah meel faylaning maraha sidii isan aragaytan geeka manaha araad iyo fadhiyo bilaawni baawurta aragaytan booydoogi oo jidka bilbil fadhiyaan makiinadii oo jukaay faday jidkan level shay saxafadii tan lama makiina kala hanas ehan iyaka jaraan jidka isiin baraga haytan walaaqasay dhangna wal is xilqaan la kasheenay iska wax qobso la kasheenay leeyo maayna wal oo hadhii ede oo fan ku jeysiday mise galan ku jeysiday majaraan bulshada ka dhagan koofur galbeed guud ahaan ma in sheegana in yoonay iska wax qobsooyd wal fayle eto dadka wadanka iyo iskule yoon wadhisada koraan maayna may la raay galan kale wal mu ku qobado korto ama mana hadan kale iyo wadaan lay walkiin qobadaayan maayna sada fayle lanka hoola lanka le mana haya may la raay isu iyo kula hawe may arfaday in lankaas iska talada wadin shee dhisada reer wada jir araga haytan CBC araga haytan iska taladeena geey imaalan xafiis aan furun gudiyay leeyin dhalinyaro oo manaha ogon yahayna ee wal habaradeen dalsho kulna haw iyo oo is xilqaameen oo haafada reer wada jir iyo may la raay isu arantan iyo wadaan iyo hor joogan oo unun garab shawaan un iyo maamulkaana oo manaha kan digmida kan gobolka may la raay isu garab shawaana may la raay maamulka digmidana hada qiiba ku qaaday insha Allah qiibtaas ku fayleen insha Allah biidin ilaahay kariim iyo ku rajeeyahay may la raay dawladda koofur galbeedna Abdi Xasiis Maxamed Xasan lafta garan inkii weynii may ku fadahay inay isuuna qiib lahaadle inuu isu ku qaadado wadadan may la raay isu garab shay ana manaha may la raay isu foolka dhigoy fayta ka jirtee reer Baydho mise koofur galbeed guud ahaan hooba fayl hayta Abdi Xasiis laan kaalinta koowaad oo manaha lanka kaalinta koowaad ka qaadada way ku miday may la na madaxweynaha news kaalintiis ku qaado yelana iyo fadaana may la raay bulshada ka dhagan caalamkana lankasta oo muxsiniin ay oo wal ku jeysida koro jidkin isan araga haytan manaha may la kasoo biyahay iska wax qabso ay la kasoo biyahay sadaq jaari ee uu silinay sheegay miseejide lanka dhisi lanka wadada biixi oo dhisi iyo lanka eelka qodiiba may la raay ni oo nay sadaq jaari ee taa yeel shiye diinta iyo sheegas may la raay isu may la na yoon lamba may la raay wal haysto ilaahay wal si walka darsada lana may la raay reer wada jirna anoo antunku faa'iideysada may la raay reer wada jir iska talada wal fayle suubideen wal fayle bilaawteen koow mar roogan jidwiinagi oo maanaha hadda oo may la raay haafada hormaray ila degmooyinka iskiiraa iyo hadda iyo wal ku bilaawneen tuul aan oonay wadooyinka oo haafada dhaxmaraw dhinkasta haato laankasta haato ni sida isu ku fayl aan suubino fadaahin bilaaw ma ah bilaaw kilay li roog dhamaad may deerna insha Allah biidin ilaahay kariim haan i wal ku fayl iniyo suubsado doonaan dad badan hol wal badan maanaha ha qobsidi reer wada jir oo may la raay isu wal badan oo kaalin la taabado koro hor qobadiya way ka jaraan may la raay oo meel oo isbartiimo oo gaar ah ayaan tokor iyo gadeen reer wada jir si isinba ogdiin may la raay baawarkan oo hoomeyd ee hadan ta taalo aad araga hayta naftiis may la raay isu reer wada jir isku le laalinyaro la raaw oo iska ka shaqeeyaso maanaha dar la raayo qabuuro lay baqaabalsan yelangadi inta kor yelangadi wal oo hadda saddexsin oo kale ku roogo
reer wada jir maana haddii oo fayle inay onay ka jaraan ogsigna insha Allah bidin ilaahay karin si isma wadadu iyo waliba qayb ka ta isxilqaanka bulshada haafada wada jir ka dhisada hayaan wadooyinka magaalada gaar ahaan haafadiyo waliba isla marhaantaas ay qayb ka qaadahay bulshada iyo maamulka haafada iyo isla marhaantaas isku kaaladaan sidii isjoon ka dhisada lahayn jidkun hareeriyo ilaa iyo hareerkaadiyo ilaa iyo magaalada baydhabo Faisal Dahir Hussein Radio TV Konfur Galbeed magaalada baydhabo.